result ka wax badan buu ma aragtay ka bedelay compared to previous results ardayda si wanaagsan bay ma aragtay u perform gareen runtii waan ku farxnay waalidiintana way ku farxeen macallimiintana way ku farxeen waxaan rajaynaynaa ma aragtay in waalidiinta macallimiinta iyo county education system inay isla shaqeeyaan oo ma aragtay waxyaalaha ay tabanayaan iskuulaadka loo gargaaro lagu caawiyo sida ma aragtay koronto joogto ah fasalooyin ma aragtay iyo buugag ku filan macallimiin ku filan waxaan rajaynayaa inay ma aragtay sanadooyinkan soo socdo performance-kaadu uu noqon doono ma aragtay high insha Allah haddana sidoo kale ma u tahay waxaa ma aragtay waxa arinta la yaabka kale oo dhacday ayaa waxay tahay gabar Soomaaliyeed oo magaceeda ah Sabriya Ismaaciil oo Remandera ah form 4 haddana ay u fariisatay dabcan ma aragtay as a private candidate muuta maxay kantay B minus wow so agartay ma B minus ayay kantay marka dhinaca kale ma aragtay sidoo kale waxaan rabaa inaan ka codsado xagga farsamada wiilkii ugu horeeyay Mandera he got A minus wa Maxamed Khalif Nuur bal aan ka codsano xaggaasna in ma aragtay wiilkaas bal aan waxooga ira dhageysano qodqad waxa laga yaabaa in waxyaabo badan dhibaatooyin fara badan la kulanto marka aniga sida camal dhibaatooyin fara badan la kulmay ha ahaato akhri sa ahaado macallin yari ha ahaato ama coronavirus ka dana soo dhex gashay ahaato intaba alxamdulillah waxaan hadda maadaama on intaas dhan kasoo gudbay dadaalkay uu soo gudbay iyo dadaalka macallimiinta ay garab qabteen dhamaantood marka waxaas maaha buundada hadda aan keenay maaha wax aan is keensaday wuxuu ilaahay ugu saacadeeyay iyo garab galay macallimiinteeda ugu saacadeeyeen waaye intaasoo dhanna alxamdulillah ayaan leeyahay maad hadda eplin aan keeni lahay oon ku hamweynay weli umsi halqantaaga ilaahay waxaan ka rajaynayaa in MNS-ta aan keenay inaan ku gaaro meesha waxaan rajaynayay oo ah inaan medicine isa jaraan sameeyo this dareenkaydu wax la soo koobi kara ma aha ilaahay ha barakeeyo waa tahay dawadayaalkaasi waxaa weeyaan Maxamed Khalif Nuur waa wiilkii ugu horeeyay Mandera countiga Mandera ni raahde A minus and si wad soo wad hadii aan maaragtay Sabriya oo maaragtay B minus kentay lix dhalna ah 1999 iskool ugu dambeeyay haddana 39 years older wiilkaas you know natiijadu soo ma isdhihi karnaa and mother in gobolkii dadkii waa aragtay fahmay hayaan laakiin waxaa ka maqan maamul wacan markii loo fiiriyo arrimaha waxbarashada abdiyow runtii dadkan naga wax ku dhiirigeliyo tacliinta ayay la yihiin hadii aan dib ku celiyo 1999 baan high school dhameeyay very interesting I think gabadha iyada class 8 bay ahayd aan filayaa runtii 99 markaan iskuulka aan dhiganayay gabdha baan isla dhiganay oo iyagana sanadooyin hore ugu dambeysay school private candidates u fariisteen oo xagga aan ma aragtay iscaawinaynay oo aniga aan ma aragtay notes iyo aan ku caawin jirnay runtii performance kooda ma xumeyn waxaad dareemi kartaa dadkanaga waxay la yihiin awareness in ma aragtay dadkii lagu booriyo tacliinta inaysan lahayn gu ama age aysan lahayn qof 80 jir baad waxaad arkaysaa meelahan kale Central Province iyo Rift Valley waxaad arkaysaa qof duq 70 ama 60 jiro oo tacliin raasanaya oo class 4 class 5 kuna waxaad arkaysaa marka dadkan naga Reno Distan waxaan ku boorin lahaa ama aan u sheegi lahaa in ma aragtay tacliin ay tahay iftiin ay u soo jeestaan runtii in ay wax bartaan aysan fiirinin ama ay ka xishoonin gugooda ama agekooda aysan ka xishoonin tacliin waa iftiin marka waxaan u sheegayaa reer Mandera, Lengares, Rawajeer inay tacliin u soo jeestaan wax la barto counties aan u baahan macallimiin baan u baahannahay waqti walba macallimiinta dadkan naga way taratan gareeyaan markii amni darro ay dhacdo way ka soo qaxaan way ka soo carabaan dadkan ilmaha nagana wax tababaraya ma lahan waxaad arkaysaa
security people نين بوليس آه آمنين ميليتري آه سفيان أركيسا علمه وحبرايو وقوري هايستو ما يلعب أنا كده عدي مندرة كده عدي وجرنا كده عدي واجي أمن الدرب إيجرتي الحمد لله هذا أمني وسبيني هاي في عيني هاي سيد هرويد أنت معلمين تا ونبهنا هاي maareeyay dad oo daweyn iyo daayir in ay systemka ay ku soo biiraan macallimnimada ay bartaan yarka hadda aan tusinaysay magaciisa maxamed khaliifa runtii maxamed khaliif good grade uu helay laakiin markii halkan uu imaado jaamacad uu imaado maybe course ku rabo inuu san helin marka waxaan kula talin lahaa county uu ka soo jeedo xagga tacliinta in ay ma aragtay ay ku booriyaan wixii uu qaadan lahaa ay college-ki ama jaamacadii uu helana in ay la istaagaan si uu wixii uu rabay inuu barto loo xoojiyo maxay leh cunuga waxa la arkaa in uu in la siiyo course uusan jeclayn cunugana inuu ma aragtay iskuulka iskaga carruur yeela ama iska daayo marka waxaan ku boorin lahaa in dhalinyarta markii A minus A plain B good grades ay helaan in la helo dad oo joogta ah la taliyo kooska ay ku haboon yihiin ama ay qaadan karaan career building in loo sameeyo in la niyad jabin qof aad arkaysaa A plain haystay oo loo dirayo environmental science ama loo dirayo education ama loo dirayo some courses social science cunugan waxaa arkaa inuu medicine rabay ama surgeon u noqdo and then it's going to be very important.